asxaabteena qaaliga ah waa qaybtii saddexaad ee sheekadii nimco. Haddaba la soco fiidiyowga bilow ilaa dhammaad biidni illaah asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان ادين سلامي دمان سومالييي ميل والبقو ادجوكتان كسو دبادة چنل كينا فرحية تبكال چنل قعمو فراني يتسافي اي قلبي ادين جعل اسحاب تقاليقو انو غوحيران اسحابي اد اي اد اي اما هاتنتين سوق روح دبادن انو غوحيران تينو نودي لقلسين مروال بانا قرب كينا او تاغنتين كمدالا اينا ادين دهو وما تنتين أصحاب تقاليقة أو قروح دبادن فضلاً هدي آن وقع سبتهاي سو دبا أو سبسكرايب نودي هدا هوري لو لجوكتنا لايك إي شير إي كومنتي انت با أصحاب تقاليقة أو قروح دبادن لايك تا إنو سارة مهيم أي إنو تهاي إن آت لايك تا إنو سارتان أصحابي قيب تي سدحاد إيشا كالي نمعو أي إنو ودا نمعو وحي تنمركا قد كيجي أي بي إيو وغسو غلين أو نو سوبحي ألا السيدي ayo bas kisab baxsanaya ene ilmihi ayo doonaya ilmihi markoo keenay kadib maal walba wuxuu ugu dhahay maadaama xasid kale iga fog yihiin halkaan ayaan quraacda ku leeyahay maal walba quraacda inta igu kari inta laga gaara ilmaha inay kala baxane intan joogaya ma ku dhacay warka haye ana ku soo haray nin nadaafad badan oo maxaa ku dhahay jirkiisa naftiisa ka fikiro oo barfuum barfuumku ka arif badan yahay soo gato labis ba labisku ka qurux badan yahay soo gato ariftiisa naagaha dariskaasan kala raacayaan maxaa ku dhahay markuu cadeysanayaa ku dhahay ilkihiisa aad isleen kana ilkaana waligood shaax lagu cabay ama kafee lagu cabay wasaq iyo wax kaaga soo shiiray iska badaaye ee maxaa ku dhahay marka israacdiin saas indhaha loo la soo raacayo ayuu ahaa guri hadoo joogane caawinaad dhan walba ah diyaar iila ah maalmaha fasaxa aan leenahay dabeecadeena waxaa waaye guriga ayaa nadiifinaa kor iyo hoos asaa badana nadaafada qaabilsanaan jiray maalmaha kaloo la carcarinaayo ayaa aniga meelaha dumaasha dayeenka askara nadiifiyaa kow jika hadday dhacdo hadduu alasey soo kaco maadaama ilmaha asiga uu qaadaayo cuntada ilmaha inta u diyaariyo ayaa iridi ka wada degi jirnay yaa allabadeena qofka ku hormaro ama inta asla galno isla buubsiino jikadii oo noo nadiif ah waxayna noo diyaarsan aa iridi ka wada bixi jirnay hadda ma jirto gabar shaqaalaha guriga ii joogto shaqaalada cuntada markay karisa abuhiilo waa usoo diyaarina haddaa usoo diyaarisa weelashii waa ka qaadaysaa reero nadaafad ma lagu aho ma in la jiifa adduunka loogu jecel yahay layska hurdo reero caday badse ma aha laga yaabay subaxii intuu caday isku soo cambacambeeyo ilkihiisa haddana habeenkii inuu la gaaraa laga yaabaa anigii ninkii a iga soo booda haddana qolkiiba inaan la jiifan waayaan gaaray oo maantana lacag aanan ku raacin oo wax aan ku raacay aysan jirin ee haddana meherkeygii aan soo dhigtay statuskeyga aan ku dhahay waan guursaday oo isoo hambaliyay wuxuu ugu dhahay hambaliyo haddaa guursata waa ku faraxsanahay guur qeyr qabo oo aa ku degto oo maseer aa la soconin allah kaaga dhigo ugu dhahay kow laakiinse caruurta noo ilaali gabadha ku jirta caruurta gabadhaa ku jirta ii ilaali jirta ii ilaali soomaaliya dadkaa la qufsada soomaaliya maxay tahaan ku dhahay isla qurbaha dadka la qufsadaay adi iska ilaali naagtaa qabti gabdhaheeda subxaananaani waxaas meyga suurto waan xoogaanka kaftanne ninkii iga soo booday kow wax la-aanta aan ku guursaday xagga iska dhiga taas anaa u bareeray nadaafadarada shaatiya waxaa layska wadanaa saddex biri afar biri aan balaiska bedelayno qoorta qaanjeerta ugu taalo calooshiisa ee hor taalo wuxuu calooshiisa ku shubo leh raadinaya bis caanaa caba caanaa maxay ugu soo shubaysay caanina ma dhiibanaya habeen habeenka dhabar caana ma yaalaan caanana ma shubi karee dhaladiisa caanoo soo gadanaa haleegu shubo jeega firjeer kale ii geliyo leeya gabadha shaqaalaha aheed cuntada kale adoo kaa sugaa waagiya ugu baryay tiri halaay kula xaal waxaan ku dhahay tiri dhegeyso saaxiib guriga waa inaa biilka dhinaca ka dhiibtaa waa kiro guriga kirada dhinaca ka dhiib hebelo kale soo imaada lahay ilmaha aboda guriga iska leh beena eed waxaas adaan kugu soo xarigelinaye war aniga wax haddaan aboodo naagahaasaan guriya qurqurux badan dejin lahaa haye
وحان أبود ملحا كلي نديس عانا هدان سو شبطو هبين كاسوه ينا نصيبا ليها او برا صبح ولو انت قراع بير يحجار ربا سو مادنين صبح إلهي كانو سو بير يحجاركو مسمي او أدي آدن لهين وإلمان إسكليهين هذا هو مدى كويشيني سارب تامر كو أسكافو إنا إفرتدا ربا بلاي أريبا أهو أربضنو مقوبيست أهو معادست أهو مشان ليست أهو سلاة سياكو دكتا ساجمع دو وقيم غشا يا أظن بعد سنين نايا أنا أفاريغا سو قلنو مرحا أول أدا لغو هاي أدا إيجيرتي هذا وقت دريكت سوما بلاي أكو درجيسي وحي تري إفران ميال دركة بحوالي إفران أنا كلي شلايتي ninka aska furta ninki xarafta badnaa ninki ku naxariisan jiray qurba afur cunu ku dhashay noloshaada ciidan xumku uma dhicin ninki saas ku garab taagnaa aadan gabar saaxiiba ah tahay ama darsi ah tahay xitaa aad u baahanin yaa oo mushi markaata wax walba isku dul saaray sida to Soomaali ay joogto shaqaale ay ku joogto camal cuntada saddex bari wixii la cunayo hal mar karin jiray dhaxday wuxuu ii jir guri nadaafadiisana xagga ka tag habeenki markaa imaad anaa qabanaye yaa dharka hadaan qasaaladu ku shubo naag curuyaan camala asaga la sugi jiray inoo warwaro oo leeliyeriyo aye baarinimadii iyo wanaagiisii iyo gacan furnaantiisii iyo koolkoolintiisii ay hor muuqato dhinac waxay hortaalo naaga shabeen naaga shabiski naaga shabinay mid walba uu qoslay haadane oo guursaday midii daris iigugu dhabeedu lahaa in adeerkay laba ka dhalay sidee yeela aniga anoo sidii ah ee laba sano oo saxmar cagta soo dhigin ee ilmaha qad kale kala soo hadlo oo la sheekaysanayo aa oo imaaday waxa uu dhawaa soo socda ilmiga salaama ani waa la ifurman ihiin markab ilmiga waa soo arkaa ee hooyada ina waa soo socda baa ihiin oo imaaday reerkiisu ku soo degay reerkiisu laba beri la soo joogay maalin saddexaad ku dhahay ilmaha u baahanahay maalintaas arbacay ahayd duhuradii iskoolka dilaga soo daaway maana u dhahay ogaanteeda la waayay ahay meelo la qadaynaysa ma muna imaanaysa maya nina ku qabee gurigaaga inaa imaada marabiye oo dhahay ilmiya uu diyaariyey gaari uu watay gaariga uu baraka soo dhigtay ilmiya uu diyaariyey waa salaanay hebel ma fiican tahay fiican ayay naagta maxay ku dhashay waxba la ima dhaline hal lugan ku taaganihi alku lugna waa iska bixi doonaay guriga aniga deganaan jirnay ma la soo degay maxaa dhowkaas bismi illaahi raxmaani raxiim waa fasaxay mugudu waa fasaxay mar hore waa fasaxay baa la soo degay ad soo imadhin uma soo laabanay ingiriiska dambe ha waa fasaxay haye bis waa baxay ilmihii watay beerta nabad uu la tagay meesha ilmihii waa u sheekeeyay marka beerta banaadir aadhay oo la tagay waa u sheekeeyay hooyo ninay keentay ninkii anaga waa raacdeena ma rabnaa ku dhahanay wuu baxay hooyo ninkii wuu furay ilmuhuda aqli leh baa mogta wuu furay marka waa ninkii furanayay wiilka weyn waa wareystay xulay hooyo ninkii hadda ma soo naga tegay mana soo laabanaya soomaa darawalka ahay waxaa la idhaha mataqaanaa hooyadiin darawalkaa qabo ee ilmaha ay dhahaan mar walbo ana ilmaha ficee ah marka hooyadiin darawalkaa qabaa laygu caynayaa hooyadiin aabihiinay soo nacdaa laygu caynayaa aabihiin noo soo celi oo idhihi jiray bas waxay tiri ilmihiisa lasoo sheesheekeystay ilmihii oo soo cashisiistay wuxuuna caawa anay ila soo seexanayaan saddexdan habeen anay ila soo joogayaan guriga hooyaday way ahaan ku dhahay guriga albaabada iskugu laabay guriga hooyaday ayaa iskaada anigane waxaan soo laabtay galabtii jimcaha eed anay iyo gabadhii ii shaqaynaysa isla soo laabanay guriga waxyaabihii xaraa iskana nadiifinay maqribadii oo ilmihii keena markaas agane qolka fadhiga oo imaaday macmacaani wax markaas nuu yaalaa miiska usoo saa saarnay wuxuu dhahay maxay u sheegaysay inaad ninkii kala tagteen maxaa ku kala tagteen ninka waxaan bislahaa way degaysaa nimco way karaysanaysaa maseerkii badnaa iyo wixii ay karaysanaysaa si wax u jiraan calaf isku keenkeena ku dhahay calafna waa ku kala tagnay waayahay nimco weli go-aankiigii waa taagan yahay ma isku laabanaa iya ma isku laabanaa asaan dhahay haa laakiin sharuud naagti inaa furiisid naagtaas ku kacsan uu dhahay naag kaleeta ugu dirta uu dhahday ninkaaga xalow ila seexda been ah ayadana habeen hore boorsada ii soo tuurtay oo weli xitaa uma aanan laabanin markaasuu baxayay xitaa imo iisa ogeen diyaar waa waa furaayaa aks ogolaa waayahay waxay tiri hooyaa u sheegay naayaa ay tiri shalay markii lagu furaayay soo furinka adiga ma codsanihaa hadda waxa aa soo ilowday
oo aa ugu laabanaysid guurkaas oo guurka kaaga dhinnay maxay yihiin idir hooyaday. Asalay ma aqaan hooyo ani ninka hadda aan guursado aslaha maskaxda ku dejin xun ugu noqdo hebel oo qala laakiin ma helay hadda in aan qaldan ha garowsaday hadda iswadatiin diyaar waay tiri meera la ku ilna imaada. Allahu akbar, aabo iska xanuunsana iyo adeerada yar iskugu yeeray sidii la iskugu keen meheriyay isla markiiba waa midoobay sababtaa markuu asaga imaanayay ba ninka waxaan kala maqneen 8 bilood camal aa kala maqneen waa midoobay gurigeeni dib u quruxsanoo gurigeeni soo degnay. Asa waxaa ku dhahay ninka waxaa ku nacay areebanimo macadiste calooshiisa hortaal caloosh jilbaha u joogto oo wuxuu calooshas ku guralay rabo hilib ari iyo beer ari waxa aheen aalaga curaynin ee subax adale u kaleysid oo beerku shiilaysid haddana maalin walba subax walba gurigii iskoolka maadaama isku dhow yihiin uu leeyahay inta xaafadihii kale aadla inta lay ka quraacanaa haddaa karisi maraq kale marbiyo haddaa karisid dalac bilaash marbiyo haddaa faasuuliyad samaysid marbiyo beer beer haddii la waayo hilib ari iyo canjeero isii uu kuleeyahay haye maqwaaste hilibkaas la cunaa waxaa laga yaabaa afkiis ilaa caaw inuu saas ku gaaro haye habeenku soo seexanayo saasaan ku nacay areebanimo waxba aan dhiibanaynin haddana saasaan ku nacay ilaahan cunugkiisa ugu raray intaa is aragnaaba iska yareede walaalow qof adi ii kaa dhaama malahane inta abba adba qof ii kaa dhaama malaha ilma ii heesaa ilmahaygaas iyo adiga aan wada daneysano naagoo dhan iska dhaaf hadda naagtas waan furaa ballan aan kaa qaado waayo laabashada aan laabtaa furaayaa ilmaheena ingiriiska ma u celinayno halkaana isla joogaynaa waa noo soo shaqaynaa waa noo imaanaa iga dhaari hadduu naagu hebel guursada dambe aa maqashid waayahay. Waxay tiri waa joogjoogay uura yeeshte woo baxay abuuhelo hadoo baxay naagtii soo asaga sheega waa kala tageen hadday kala tageen gurigii waato iska fasaxay guri dhan meesha mu yaalo maahano ninay asa isku fiican yihiinoo asana single father ahoo caruurtiisa iska koreenoo naagtiisa markay waaweynaadeen le ay kala dhammaadeenoo guri deganoo gurigiisa iskala seexdaa ninkaasi 3 qol waayo gurigiisa iskala seexdaa oo ilmihiisa ugu imaadaan gurigiisaasoo iskala seexdaa oo isoo sabiraa oo isoo diraa waa kanaa intaa joogaa balanaa kaa qaaday ilaa xoogaha iga fariisiyo haddaa ku qayaamo aan dumar kale kugu dul qayaamo alxamdulilah. Waxay tiri cunugeygii 5aadaa inta igu dhashtay oo gabar ah aa ii dhalatay 3 wiil iyo waxaa haystaa 2 gabdhood alxamdulilah. Waxay tiri wuu maqnaadaa wuu imaadaa haddana wuu laabtaa wuu imaadaa waxaanan markay ilmaha markii ay dugsiga sare noo wada dhammaystaan oo ay ka baxaana laabanaynaa jaamacad le xaggu aadeynaa ku heshiinay marka waxay tiri maseerka qaarkiis hadduu reerka kaa burburinaayo waa saas waay tiri. Marka fasaxa lasoo gaaray cunug cunugeyga kamid ahaa dhigta xanuuntay oo isbitaal saa uga wareegsanayay dhigta qoyaanay keentay aa ku qasbanaana inaan soo qaadno ingiriiska imaano waa isla soo wada baxnay ingiriiskaas la soo laabanay guriyo noo sii kareeyey oo noo sii camiray alaabta waa dalbanay tiri dalabaaday kugu imaaneysaa oo cabaara sugee alxamdulilah. Waxay tiri haddaan laabanay meeshii wuxuu dhahay marka aniga cidlaa idishay iskaabulanima idishay waa jeclaystay ilmeygii inay xagga waxbarashada kusoo wada dhammaystaan maadaama hadda kan xanuun a u keenta oo wada imaadeen marka ma rabo inaan laabataan aansa u midowna aa ahaano ilmaheena aa ilaalsano aan waxbarashadooda ku dadaalno mustaqbalkeena hore aa u fiirino adi shaqee ama ha shaqeynin ahaaw qof leh mar walba igu kalsoon balan waayo taleefanadeedi waa wada daleedayaa xibaanadeedi hore dhan waa ka wada bixinayaa xibaan cusub oo adi ay ugu taqaanina sameysanayaa ee keliya lambarkan whatsapp waa whatsapp soo maaha qofkii dumar ahoo oo ku aragta adiga xitaa blog saar ana waxaa kaa balan qaadaa inaana blogaas xitaa ka qaadine sharcigaas cusuba waxay tiri isla saxiixane sababta masiirkayga badin wuxuu ii keena inaan ku waashto ninkii markaan guursaday oo soomaaliya ku guursaday asna stressa areebanimadiisa ku qaaday kabacdi waa iska qurux badnaaday alxamdulilah ninkeygaanu ilaahay iisoo celiyey waa isku laabanay naag walba marka hadda maxay leedahay nin ku furase ugu laabatay khaasatan kuwaan dariska soo ahaan jirnay oo wada maqleen ayagoo qaarkood la qaba xitaa nin ku furay se ugu laabatay asxaabay meeshaas cirbada layaga duray madowga badanaa ujeediin marka nin ku furay sidee ugu laabatay idaa isbahdishay waa maxaa lahayay
maxaa xanjo mar la tufo dhulka mar laga soo qaaday camal waaye, waa la rugi waa la iska tufano, haddana mar labaada dhulka laga soo qaaday. Asigu wuxuu leeyahay waxbaha fiirinin dhega hadalkooda, aday rabaa reerka inay kaa burburiyaan. Habeenaa ku jeclahay, maalinaa ku jeclahay, caruurteena shanay noqdeen, afray ahaayeen, shanay noo noqdeen, walaalay mustaqbalkooda aan ka fikirno, ilaa lix caruura inaan dhalno aan jecelnahay, mustaqbalkooda aan ka fikirno, saan aan yeelno. Walaale macaaney, ha fiirinin, ha shaqeyn. Hadaa doonta guriga fadhi, anaa kuu shaqeynaya, laba gelinaa kuu shaqeynaa, saa baahidaad iyo baahideena wax dhan aan u daboolno. Walaale igu kalsoona, alxamdulillah waa soo laabtay. Walaa walaashayd weyna waxay leedahay, ninka shalay aa furinka ku codsatay waa hadda uu soo laabtay. Anigana hadda cunugaasna Ilaahay wuu nasiiyey, oo gabadhaas labaadaa Ilaahay nagu irsaaqoo nasiiyey. Ilmo kaleba iga soo halaabeen Ingiriiska markaa imaaday. Dhega hadalka dadka aad u dhibsanaaho waxaa ahaa qof hadalada xun meelaha ay ka xun yihiin ka fiirsata ahay. Si walbo aa u aamuso ama si walbo aas dhaho isku adkay, dhibaatadaasa marka haystay ahday. Bis waxay tiri anoo sidii isku madadaaliyey oo ah inaan gurigayga iska dhaqdo oo gurigaygan iska joogo dadka hadaladooda aan fiirinin, ayaa aabahay wadnaha looga soo boodo Kenya loo soo qaaday. Safar degdeg ahaan soo galay dhahday, odaygii ilmihiis waa iskaga soo tegay. Kii hadaa imaaday boo in aniga layla sugay dhimashada aabba camal, waxaa soo degay tiri xilligii aa soo degay saacad markaa joogana aabba waa dhintay. Walaa u naxariisto, as ilmihii uga soo tegay oo walaashiis oo cabaar noo jigto aa guriga imaado caawinaysay, laba caruura haysato oo gadaasheyla Ingiriiska soo degtay aa caawinaysay, oo ilmaha la joogaysa ilmiheeda labada caruura soo qaadatay, maadaama ana gabadheyda ay yar tahay caawinayso la joogay. Iskuwa kalena iska waaweynaayeen, gabadhaas caawinaad u baahan, inta kale iskoolkoodii aadayeen. Alxamdulilaah, duugti aabaa ka qayb galnay, Soomaaliya soo aaday. Soomaaliya bil iyo 20 maalmood camal haddana soo joogay, waa soo laabtay. Waxay tiri xaafadii hore aan u deganaan jiray iyo xaafadda hadda aan deganahay saacado badana u dhexeeyo oo darsi ma ihiin. Gabadhii oo asaga furay in adeerkiisna labada cunug ee u dhashay xaafadeena meel u dhow ayay usoo shaqo tagtaa, xafiis meesha u dhow ayay usoo shaqo tagtaa, oo qeybta waayeelada ah ee usoo shaqo tagtaa. Ha usoo shaqo tagtaa, ma xumo dhega hadal aala igugu imaanaya tiri. Waxaan ku dhahay walaalay, dagaal uma baahni maanta, inaa gurigayga mar labaad burburiyana diyaar uma ihi. Fiiri anaga iska xigna moogta horta, adiga dhexdeena dalaq sadoo ifuro xitaa kalama go'no, si kasta kalama go'no, ma fahantay adiga. Laakiinse waxaan kaala yaabay nin aa shala kureejada iskaga furtay ee haddan aa kusoo laabatay. Walba maxaa niman kale inta soo guurguursatay ayada ima ogo inaa nin soo guursaday iyo inaa waxaa soo sameeyey ima ogo. Walba intaa niman kale soo guursato adduunyada noocyada kala duwan soo aragtid, maxaa usoo laaban weysane? Doqon aaba tahayba haddan yaa kaa celinaayee? Ani weli waa u taaganahee, ima aada furna taaganahee? Inaa ifuro ma umuleysaa? War xanaaq iyo dagaal lay ku kala tagnay, naagashaneey waa og tahayno, naagashaneenimadaas lay ku kala tagnay. Tii soo ceshataa ahay waayee naagnimadaada kusoo ceshee. Walaale i dhaaf, gurigeygi i dhaaf, noloshaydi i dhaaf, ammaan isii. Asaga waa taqaanaa bloog walboo lay saaray tirino, mii cidiyo bloog ani meeshuu joogan tegayaa. Hadda daan tagan dhareerkan ka daadinaya ninkaas anaaba aqaano. U tag orod shaqadiisa ugu tag oo dhareerkaa sheegaysa ka daadi, balse ani i nabadgeli. Ani adiga waxa naga dhexeeya oo maanta askuugu imaanayno maxay tahay? Aan ku dhahay aniga walaale ma ihiin, darisaa noqonay, Soomaalinima ku wadaa luulnay. Saa isoo gashiba ugud gurigaaga markaa kugu imaaday nin ku furay. Soomaalinimanaga ma dhexeyso, darisnimanaga ma dhexeyso, iradeeda soo mistaagi kartid? Se ugu maseereysaa nin ku furay, aday afurin ka codsatay, ay wees igu soo dhibcabadsanaysee? Hadda ilmahayga aabahooda waa kala maarmi weyne, ilmahayga dartoodaan ugu soo laabtay. Walaale i nabadgeli oo ammaanka Ilaahay isii. Ilmo uma haysidoo maanta malihid, ilmo u haayaa ilmihiisa iga soo doonta malihid. Walaalay, aniga nolosheyda kabax, ani dartaya meeshan shaqada uusoo aaday soo ma aha inaa subax walbi aragtid. Waayo arkee anoo uur lahay arkee, anoo ilmo dhalay arkee, dhalma badanidaa bilaasha ay waheyn adda meeq cunugoo kale nuucaa kuu joogto. I nabadgeli, ammaanka Ilaahayn igugu dadaalaan ka waayiti. Ilaa hadda gabadhaasaa wixii tir aan ka harsan lahay oo aan ka hoyan lahay asaga hadduu imaado xulee waa kaasaa. Intaasoo jeera isoo bacday, walaahi inaana ka qabanin. Intaasoo mare isoo bacday, taleefoonkana kama qabanin. Walaalay macaaney, adigana waa dacweyna aniga dadkeeda u sheegayaa, adigana hadday kuu imaado waxaa leedahay booliskan kugu waca gurigeyga dambe agtiisa daa imaadid saas ku dheh. Waxay tiri markaa
أنا مرة بقبرس إن دعبي وبوليس أنت أشياء ماشي لبعض إيه كده حدا مرة بو إيه مرك إيه عايتمي سوا مرة أنا يهوس تاجنا هاي إيه قبرس كل إيسو سلانتا قبران أسق ولاشي أسق إيه قبران هرتا إسق قبيلة يهين ولي بلف هوسي إسلسي يهين قبران كلا يتو دماشي دي هو هذا لابد عنك هيسطو يعني أنت نقل وقدا شيء اللي سودك تأيضا أبي بك لمنا أبي بك لمنا أنقرق إيه جوكت إما إيه أبني سنة بحيث الإيه وإيمانة يقفسو سلامي سيسكالي يسعى دماشي دي دادك ورك بدن اما ورك جعل اما ما انت ان ور لابد بدن جعل معها ابايو غورغان ها ايمانين ها ايماننا لغو دهاي محاريرها اسقبو اي كدبا ايه تاغن تا ايضا مرك الحمد لله تري ميل والبي اغسو عايسا ان وحي لاي دهاي تيك توك ديغا حدل ما انت ان ايو ديغا حدل ان لايفف كاي سو قبسن ايو حلاد وليغا ما عرفتنا اقل فوري او نيكو لابطي iyo naag codkeeda dhaheyso markii lagu furay nadiif culo walaal gabadhaas cod karkay arigta waa jeclahay markii naaya markii lagu furay maxaa soo ilowdo aqalka yaalo oo ugu laabatay gabadha dhaheyso oo maxaa nin gurigiisa ka yaalo kusoo ilowdo oo kugu celiya hadana dhaheyso cod kartay maasha Allah jarmal inay joogtaa jeclahay ee wixii tiri soo saarnay inay ugu dhaga hadlay horta dhiga hadal cid wax dadka qaadaysa ma laha nim amarka waxaa jeclaystay inaad ana sheekadeeda qaabka daran ee labalabada maseerka uu leeyahay darteeda ina idinla wadaago walaalaha qaaliga marka intaana kusoo gabagabeynaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.